shabeelle Viber qaybtana ciyaarta ayaan wali ku gudu jirnaa daawadayaal ila shabeelle wal gool ila shabeelle ayaa dhalista gool ila shabeelle السلام عليكم معي وحسن يوسف معلن كسعود دقمد جور وديلو قبل شبيلا دح ييران والله درينكي ورتمان تأدب وكعسين ياي ما شاء الله أدب وفرح سنة ما دام أنا ويك ود أيرا ديلو قبل هذا لحي تون سنة جير وحنرجينا يا إن أن قادنا كوب كان أن جينا جور يبدلان وحنرجينا يا إن أن قول البن أسير دليو لبضة قبل أن ود دالو كوب كان أن أسير قادو إن شاء الله إن شاء الله ود دال دونا والله درينكي أدب وكعسينيا إلا هذا فرحات بايقة بلاتي والله بلا درينكي مشي يكرو حماس الدين مشي يكرو لكن حارجين إن الدرينك الأنسي يشتو أنقول البنسي لليو واي هاي هيران شبالكو بدايقة يا صوت توري دونا مركانكو بدي هيران شبالة قول هيران شبالة هيران شبالة يلا تبت قول كيلو بدي عيارتا Iran Shabella, goal, I leave it. Goal. Iran Shabella, goal. Goal, Kilabada, Yata, Yelima, Yatuida. Iran Shabella, goal, what will happen is you're not. Cassio, Shabako, today. Maggie, when Hamham, Luya, and Campbell. Gulka, I shall let it. Waan gool aan ku farxay guusha aan keenay reer hiiraan iyo shabeelada dhexe waan isku raacsanay inaan badino aan ku faraxsanahay bismillaah magacaygu waa saciid cilmi ismaan oo kuma dhirlumbaag waxaa kaptanka aan labada gobol tiraan iyo shabeelada guushale aan gaarnin waa guul aan ku faraxsanahay ma ahaan doonta guul aan shalabis aan gaarni guusha way sii socon doontaa ilaa aan ka gaari doono ujeedkan oo ah inaan qaadno koobka marka waan insha allah wasaakin caalamiyatada waa sii wadnaa kulanka soo socda xilaga oo kulanka labaad aan arbacadan laana duulayra waanu ku guuleysan doonaa koobka in la heer sare meesha ku sarreysa aan gaari doono insha allah waxaan la ciyaarinaa kulanka labaad galmudug kismaayo aan ka adkeed oo aan kasoo badan inkastoo cadaan iyo madow jiro haddana galmudug waa un wadadii aan kismaayo marsiin doona duulayra بسم الله مجدي وعبد الساق محمد كم مجد دير عبد كوس وآه معلنك لبضو قبل شبيلة ده يو هيران بلدوين وحان آدي آد وأمانة ما كوجه رئيسة مذاح ذي لبضو معمول لبضو قبل اسكت ده يينا سكانا يرتوي تيفي عن له بس لما كاسنا دائر كبد عتنا آدي آد أجعل تاسع يوم قامانا ما كيجا shalaytu waxaan ciyaarnay ciyaartii ugu horeysay aan la ciyaarnay jubbaland alxamdulillah waa ku guuleysanay waxaan jecelnahay inaan shaqadeena sii kordhino maadaama ayna sugayaan kulamo kale oo adag marka insha allah dadaalkeena halkaas ayaan kasii wadi doonaa waxaan halkan ka amaanaa tv-ga access oo mar walba ku helan sportiga wadanka iyo dibadiisa aad ayaan ugu amaanaa bismillaah anigoo ah yuusuf cabdi sabriye yaan ku magacaabay rayufo ahna yani maalinka labaad insha allah labada gobol
waxaan u hambalyeynayaa ciyaartoyda iyo guddiga iyo tv ga dhammaan shacabka kaysanaya insha allahu tacaala dhammaan waa idiin hambalyeynayaa. Midda labaad, insha allahu tacaala ayaan guushii oo shalay aan gaarnay ilaahay idinkiis, waxaan rajaynaynaa tan labaad in aan guushaas mid la mid ah aan gaarno insha allahu tacaala. meel habsami oo loo qurxiyey oo loo habeeyey waa joogna alxamdulilah. waana mahadsan yihiin dadkii saan ugaasimay, aadan ugu mahadcelinayna insha allahu tacaala. bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa cabdiqaadir guudir ibraahim. horta haddii aan ka hadlo taytalkayga waxaa waaye maxay ahaatee guddoomiyaha labada gobol hiiraha iyo shabeellada. sidaa u jeedaan meeshan waxaa fadhiyay mas-uuliyiintii tiimka, macalinkii iyo macalin ku-xigeenkii iyo agaasimiyaashii ciyaartooydii ee labada gobol. labadan gobol waxay kala yimaadeen hiiraan oo beledweyne ah, bilburta oo hiiraan ah, jallaqsi oo hiiraan ah, shabeellada dhexe oo jowhar ah, iyo balcad iyo nawaaxigeeda dhan dhammaan intaasaa laga soo kala xulay. waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa ciyaartooydii iyo dadkii soo agaasimay iyo dadkii tababarka siiyey. ayagoo intaasoo gobol kala keenay ah waxaa arkaysaa inay ka fiican yihiin dad ayagoo saddex bilood ama lix bilood xareysnay maxay ahayd guushii ay gaareen. ugu mahad celinayaa macalimiintii agaasimihii dhammaan intaba ugu mahad celinayaa adigoo ax t v aha sidaan uga qayb qaateen iyo sidaan maxay ahayd shacabka aad ugu baahiseen iyo sidii markaasaa nolo dabataagantii waa idii mahad celinayaa.